halkani oo ah deegaanka Garayacuus markaasina xuduudka u dhaxeeya Soomaaliland iyo dowlad deegaanka Soomaalida ayaa waxa maanta halkaas lagu soo dhaweeyay wafdi culus oo markaas ka soo dhig gobolka faafan ee dowlad deegaanka Soomaalida kaasi oo wafdigaas uu gaaminayay gudoomiyaha gobolka faafan Abdixakeen Sheekh Xasan wafdigan ayaa waxa deegaankaasi ku soo dhaweeyay maamulka gobolka Awdal ka degmada Boorama tayaasha kala duwan ee ciidanka qaranka ee gobolka Awdal soo dhaweyn kadib waxa halkaas warbaahinta la hadlay markaasina wafdigan ka soo dhaweeyay dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya soo dhaweeyay duqa degmada Boorama Saliban Xasan Hadi barasab guxgeenka gobolka Awdal Awale Faarax Cilmi waxna yidhaahdeen halkan maanta waxa ku dhan maamulkii gobolka faafan qaybihiisa kala duwanaa oo uu hoggaaminayo barasaab ku-xigeenkii hoggaamadiisii nabadgelyada ee kala duwanaa maamuladii degmooyinka waxaan leeyahay gacmo furan kulankani waxa weeye waa kulan joogto ahaa oo bilo ahaa markii kulanka kulankii ka horeeyay waxaanu ku galnay awbare kulankana waxaanu ku ballanay inaanu ku galno degmada Boorama haduu ilaahay idhaahdo welcome waa soo dhaweyna waa dalkiinii waa dadkiinii xuduudku mayna kala qaybiyey laakiin waxa weeye beertaydina halkaas ku taala midina halkaas ku taala sidaa umbaad idinkuna u kala qaybsantiin oo walaalihiin qaar xal inala joogeen idinkuna qaqarka kale u joogteen waxa dileena waa dalkiina soo dhawaada koobaad waa soo dhawaada qaybaha dambe yaan kulanadan yeelan doonaa ka wada yaan ka wada hadli doonaa soo dhawaada aad baydi soo dhaweynaynaa runtii dhanka shanaad aad iyo aad baan usnii soo dhaweynaynaa degmada Boorama gobolka Awdal maamulka heer gobol ah maxaan ku dhahay kiilalka shanaad amni iyo maxaan ku dhahay saraakiishi kiilalka shanaad annagoo halkan ku dhan maamulkii gobolka Awdal iyo kii degmada Boorama taliye qaybta gobolka Awdal barasaabka gobolka faafan ee dowlad deegaanka Soomaalida mudane Cabdixakeen Sheekh Xasan oo sagnaan dhankiisa hadalka qaatay ayaa sheegay inuu ku faraxsan yahay inuu yimaado magaalada Boorama isla markaasina wafdigu hoggaaminayo ay kulan la qaataan mas-uuliyiinta gobolka iyo ka degmada Boorama waxaan idinka mahadcelinaynaa sida sharafta leh eed noogu soo dhaweyseen xadka eed naga hor timaadeen maaragtay waxa weeyaan maxallada Garayacuul runtii aad iyo aad baan idinka mahadcelinaynaa sida qiimaha leh sharafta leh walaaltinimada leh eed maaragtay waxa weeyaan noogu soo dhaweyseen waan idinka mahadcelinaynaa kulley wada shaqeynteennu iyo xidhiirkeennu ma aha mid maaragtay hadda bilaabmaya xiriir wanaagsan oo jaarnimo darisnimo oo wada shaqeynaba maaragtay runtii naga dhexeeya waxaan u soconnana waxa weeyaan taas inaan sii xoojino sababtoo ah dadku maaragtay waxa weeyaan labada shacab waa dad isku mid ah ee ilaa wada dhashay oo runtii maaragtay waxa weeyaan xadka mooyaana wax kale oo maaragtay kala qaybin karaa una jirin dantooduna maaragtay waxa weeyaan dhan nabadgelyo dhan ganacsi iyo dhan maaragtay waxa weeyaan horumarba ay isku xidhan tahay weeyaan marka runtii aniga iyo maaragtay wafdiga aan hoggaaminayo gobolka faafan ka socda runtii waxa weeyaan aad baan ugu faraxsanahay inaan maaragtay maanta Boorama aan nimaadno wada shaqeynteena iyo xidhiirkeenuna maaragtay waxa weeyaan mid wuxuu noqon doonaa aan sii joogteyno oo adagoo runtii maaragtay waxa weeyaan aasaaskiisu uu yahay nabadgelyada horumarka iyo maaragtay waxa weyn dhinac walba inaan maaragtay ka wada shaqeyno iska kaashano taasi kadib waxaa wafdigan loo soo galbiyay dhinacaasi magaalada Boorama tayna xuduudka ka soo gudbin ayaa waxaa halkaasi kula kulmay koox dhaqaatiir caafimaad oo markaasi ka soo dhaweeyay wasaaradda horumarinta caafimaadka gobolka Awdal oo markaasi mas-uuliyiinta ka jeegareenayay inay qabaan caabuqa coronavirus intaasi kadib ayaa waxaa wafdigan labada dhinac ay kulan ku qaateen xarunta dowladda hoose ee degmada Boorama kaasi oo kulankaasi tuusaday si weyn loogu lafagurayay isgaashiga labada dhinac u dhexeeya sida horumarka ganacsiga iyo nabadgelyada kulankan oo ahaa mid saacado badan qaatay isla markaasina warbaahintu dib u joog ka ahayd ayaa ila xogagaala oo kulankaasi goobjoog ka ahaa la xidhiidhnay ayaa waxay noo sheegeen in arrimihii ay ka wada hadlayeen is afgarad uu ku soo dhammaaday waxaana la filayaa inay wafdigani ilaa iyo habeenmadan caawa ay ku sugnaadaan magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal adeega cusub ee shirkadda dahabshiil iyo dahab hadaba macmiil adeegan cusub ee casriga ah waxa uu ku sahlayaa in adiga oo jooga gurigaaga ama hoose goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida